sida ninkii gaalka ah hadda ee Macron oo Faransiiska madaxda uu ahaa, uu ayaan hore uu samaynayo nabiga uu aflagaadeeyey sallallahu wasallam mubaaraka calayh, markii uu taageeray karaatiintii lagu sawir xumaynayey lagu aflagaadeynayay nabiga sallallahu calayhi wasallam, markuu taageeray nabiga markuu caayay sallallahu calayhi wasallam, muslimiintii oo dhan way kaceen caalamka. taasina waxay tusinee quluubta muslimiinta inuu nabigu ku weyn yahay sallallahu wasallam mubaaraka calayh. isaguse wuxuu u malaynayay, gaalku wuxuu u malaynayay shaqhsi iska caadi ah oo saamayn weyn aan yeelanaynin haddii la aflagaadeeyo wax laga sheego, laakiin wuu gubtay markii caalamkii oo dhan dadkii muslimiinta joogeen muqaadaca iqtisaadiya oo diblomaasiya ay ku sameeyeen, oo dhaqaalihiisii la takooray, oo badeecadiisii la takooray, oo meel walba muslimiintii ay fartiinta isaga dirayaan ay leeyihiin yaan la iibsanin, badeecada Faransa uu soo saaro waa gubtay. Ilaa uu yidhaaho warkaygii sidaa ulama jeedin iyo si xunaa loo fasiray iyo dadaa si kale u fahmay iyo ilaa uu ka yidhaaho, laannu isaga waxaa la weyn shilinkaasuu caabudaa, shilinkaasaa u ilaaha. xabad nacnac oo isagu uu soo saaro haddaad tidhaa ma iibsanayo, waa xanuunjinaysa. sintiyaalkaa u saaran, sintigaa u saaran, oo adigu waa tidhaa ma iibsanayo, waa xanuunjinaysaah. waa caabidu dirham wadinaar. walidaalika maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a difaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam naftaada, maalkaaga, sharaftaada inaad ku difaacaysid nabiyullaahi muxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. walidaalika qof walba innaga naga mid a aanu ku dadaalno hadyigii iyo diintii uu noola yimid nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inaanu ku dheganaanno ilaa aan ka geeriyoonayno nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi khayrka uu noola yimid iyo hadyiga uu noola yimid abaalkiisa ma gudan karno, laakiin qalbigeenna aanu ka buuxinno jacaylka iyo maxabada nabigeenna muxameda salawaatullaahi waaska tasliimaatihi calayhi. hada wabillaahi towfiiq. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. alxamdu lilahi sala allahu wasalam wabaraka calaa sayidina muxamedi wacala alihi waصxaabatihi alkiraam ajmaciin. allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qina cadaab annaar. allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wa nacuudu bika min sakhadika waalnaar. allahuma ina nas'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. wa nacuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. subxaanaka laa nuxsii hanaa'an calayka wa sala allahuma wasalam wabaraka calaa sayidina muxamed.